waxaa maanta dib loo dhigay dhageysiga dacwadda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Irey oo qorshe u ahaa inay maanta bilaabanto kadib markii la sheegay inuu iman waayay maxkamadda turjumaankiisii. Maxkamadda sare ee dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ayaa waxay amar ku bixisay in la soo xidho Cabdilaahi Raabi oo ah wariye ka tirsanaan jiray warbaahinta dowladda Itoobiya, sidoo kalena ahaa tarjumaanka maxkamadeynta Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer ka cawday in dhageysiga maxkamadeyntooda dib loo dhigay sababo la xidhiidha tarjumaanka oo maqnaa. Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.